السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ورسن شيخ محمد وأنا فردوس إسماعيل. جنال كداوان استنى وسيرق شيخ جنال حالنا يقول يو جوانيمو وتيمكي قولي جوانيمو أها إن دمان قول يو جوانيمو ميل كستي أدونك كتشوغان والسلامين دمانتد أنت نقول حرنا وحنا عافية عافيمات horta waxaad isweydiisaan tiimka alla salaamee guuliyo gobonnimo xagee ku nool yihiin meelo badan soo wadna meelo badan aad iyo aad runtii codad la iisoo duubaa jiro aan hayo oo gabdho aan ka hayo oon rabo inaan shaaciyo dadka badan ee tiim guuliyo gobonnimo kusoo biiray Maraykan UK Canada gobolladeeda kala gedisan Kenya waa badannahay aad iyo aad inta iyo in ka badan Sweden masha Allah inta iyo in ka badan dhamaantiin waa wada salaameena inuu sii socdaan rabnaa insha Allah ma soo tiri karnaa wa salaameena dhamaantiin salaamu alayhi calaykum aan leenahay waa barnaamijkeeni ahaa maseerka iyo jira masayra kuhayo waa ku muuqatame waa doodii maseerka ina dhexmari jirtay horay noo soo dhexmartay aniga iyo walaashay maqsuud oo ahayd qofkii barnaamijkan ila bilaabay runtii ayaduna waxay ka tirsan tahay guul iyo gobonnimo aan ku salaamayna adiga magaaladaadii Edmonton Calgary mee laakiin waa isku gobolon laakiin laba magaalo bay kala yihiin Alberta hadaan maqlo Edmonton bay u xasuustaa marka aad baan salaamayna insha Allah biidmillaahi raxmaan walaashayna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo meel kasto aad adduunka ka joogtay iigu nolow farxad iigu war biidmillaahi raxmaan insha Allah maseerka macnihiisa waa ka soo hadalnay inuu macno badan yahay inuu wax walba maseerka galo firdowsoy maseerka ma la dhihi karaa waa jacayl waa raxay jeclo kulli salaamaad waxaad raxay jeclaynaysid maseerku ma la dhihi karaa waa jacayl kulli jacaylku iyo maseerku mase isleeyihiin waa raxay jeclo oo qofkan aad raxay jeclaynaysid raxay jecladuna waa jacayl يعني لا حجعلت قف كان يعني واحد رح جعليسنيسد بتعشى سما dharkaaga marka shay uu cusub ama dhaqaaleysid rabtid waa dhaqaaleysanaysaa marka qofkaaga aad jeceshahayna maanta day cid kale ka jeclaato ka wadoodo aragtid isoo maseerimaysid marka waa jacaylkaas buu kamid yahay okay maseer waxa soo baxay waayadan dambe la isdilayo la isgubayo la israfaadinayo la isasilcinayo maseerkaas maya waali ma dhihi karaa oo booskii waalida ma istaajin karnaa jacayl ma ku mateli karaa oo ma dhihi karnaa jacayl baa ka keenay waa halkii farxiyee maseerka laftirkiisu waalan kariyaa wasagoo waa shimirku wax dilay maya waa waalan kariyaa laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay jacayl qofkaad u qabtid oo aad nafta ka qaado adduunka aad dhaafisay jacaylkiisu muxuu ku taray horta jacaylkii aad jeclayd shaydaan baa meesha soo gelaya xaasidnima meesha soo gelaysa waxaa markaa wixii baa kula sii dheeraanaya xaasidnimadii baa waxaabad is leedahayba adnaha calafsana qofkana adu markaa waxaabad niyadeed ka goysay oo marka waxaad is leedahay kana qofkana yuu calafsan adigana ku dhaaf haye waxaan ku dhaaf kulley iswada dhaafi marka waa qayb xaasidnimada kamid ah iyo iimaankii kaas jacayl ma aha maseerna ma aha waa waali waa qof waalan kariyaa ma ku dhino waa qof waalan waa qof aan maseer ahayn waali ay hayso waali isu bedeshay isku bedelaa waali wuxuu isu bedelay xaasinimo qofka naftiisa go marka isdhahdid xaasidnimaad gashay qofkan markaad leedahay maxaan ku rahdaay waad jeceshahay soo dhaweyso u maseer ma aha dil
horta dadku khalad baa la kala aaminsan yahay markaad masayrtid haddaad qofkan reexe jeclo ka leeda oo jacayl kuu hayo xeelado badan baad degi kartaa sax qofkaad soo jiidan kartaa ama naftaadaad celin kartaa waxaad leedahay meesha waxaan ku dhaafi ka samar ilaan qofkan aad uma dhalin sax dhiiggiisana ma lihid ilaahay baa abuurtay shaqo kuma lihid ama ka samar ama dee soo jiido oo adna xeelado kale isticmaal sax ama aragoo nafsi ku buuxiyo faraha ka qaad sug oo intuu kuu soo noqonayo ilaan hadduu qofka nafsi kaa galay uu ku dulmiyey hadhow maxaa layidhi waa qofkii baa lagu dambeeyaa moogtahay iska sugoo meel maxaa reexa marka waxay dhahaan gambadh yar ugu fadhiiso sax gambadh ugu fadhi sax anigu dhihi lahaa laakiin horta madnuuc waa qof bini aadana oo dhig islaam inaad nafka goyn baad sheegay inaad jirkiisa aad xagtood xanuujisid maaragta waa wax aan ahayn biyo la karkariyey saliid la karkariyey guri la gubay dad la sameeyey wax la sameeyey jaahilnimada horta ugu badan taada kale maseerku ma aha qofka inuu xaasid noqdo haddaad maseeraysid labaa adigu aada leedahay oo maanta inay ku hor taalla ah labada ku hor yaalla waxay tahay ma inaad ninkaagii rabtid oo reerkaagii aad rabtid oo ciyaalkaagii aad rabtid ood ugu dulqaadanaysid wax walba oo imaado kartidii iyo awooddii looga bixi lahaana aada leedahay maskaxdii aad isticmaali lahaydna ilaahay ku siiyey aada iyo aad mise inaada intaba lahaynood isku keeni karin ood isku dhaqi karin ood samayn karin oo dulqaadkeeda aada lahayn adoo cidna waxba u geysanin iskaga bax adaa joyceka iskale laakiin qasab ma aha inaad ninkana haysatid nafna aada goysid qasab ma aha horta dumarkii hore ay naga fiicnaa dumarkii hore iyagoo lala soo guursaday oo la dayacay oo la kaneeyey bay iska samri jireen way iska haysan jireen ilmahooda haysan jireen ilmahooda ilaalin jireen waxyaaba badan bay ilaalin jireen sax marka horta wallahi markaad la sheekaysatid dadka waaweyn waad yaabaysaa dadkii qolalka hadda markaad dhegaysatid inkastoona beryadan qolalkaas aana arkinba ma aragti waad yaabaysaa inta rafaad inta wax soo mareen marka waxaan wax weyn maa horta qofku hadduu iimaankiisu degan yahay waxaas waxba kama taraan sax jaahilnimada ha laga baxo sax diinta islaamka ha la barto ha la barto cilmiyadan kale oo adduunka looga dhaqmo wax kasta haddaad baratid waxaad ogaanaysaa inaad qof adu isku filan aad tahay qof kalsooni le baad noqonaysaa qofkan hadduu kaa tegay qof kaa fiican nuuna helaynin baad ogaanaysaa naftaadaad u sheegaysaa sax laakiin kolka horeba haddaad ahayd wax dhintay de waxaad isleedahay adduunkiibuu qofkan soo arkaya iyo wax wanaagsan buu soo arkayaayo ka gaadh camal marka ha isdhihin adigu isdhis ninkaagii reerkaagana markaad haysatid kolka horeba ka dadaal waad dhiman kartaa bini aadan bata waad dhiman kartaa iskaba dhaaf ninkan kaa tago waad dhiman kartaayo waa la wada dhimanayaa mogtaa waad dhiman kartaayo reero kaloo ninkan heli karaayo si laguu soo xasuusto wax reeb waari maysida war kaa hadhaan maqli jiray hadduu ninkani kaa tago u naago kale iyo adduunyo kala doontana si uu kuu soo xasuusto adiga maad aragta wanaag haddaad maanta kala tagtin xitaa wanaaggii aad ku kala tagtay wanaag ha xasuusnaado inaad qof qiimo la aad ahayd markaadu naftaada qiimo u yeel naftaada dhis ilmahaaga iyo reerkaagana wanaaji inta yaraad wada joogtiin ama aydaan kala dhimanin la kala tegin reero kalowna kaa samaysan inta yaraad wada joogtiin wanaag ku wada joogo wanaag iyo akhlaaq iyo isqadarin iyo wax wanaagsan ka tag ha lagugu soo xasuuste fardowsoy xushmaddu horta waa wax weyn qadarintuna waa wax weyn aada iyo ah labada qof ee isqaba haddayse qadarin dhexdooda oolin oy xushmadi dhexdooda oolin oo qofkan qofka kale uusan wanaagna u sheegin maxaan ku dhahdaa xumaantana uusan ka ilaalinin waa la isku farxalanayaa aada iyo aad taas aad waxaa fiican dadku inay isa siiyaan baawar ah inay wax iska dhagaysan karaan adigu markaad xaajigaaga dhagaysatid gabadhu markay iyaduna hadalkeeda la dhagaysto oo sawjadaada hadalkeeda aad dhagaysatid qiimay yeelanaysaa adigu qiimaa yeelanaysaayo hadalkaagu wuxuu noqonayaa hadal wanaagsan oo in badan laga sheekeeyo oo in badan lagu soo celceliyo oo laga sheekeeyo xitaa laga yaabo inay yacnaa mararka qaarkood tusaale kusoo qaadata iyadu
horta ana waxaan ogahay ma yaa taqaan dhici karto adigu halkaad is dhigtoon baa lagu dhigi sax hadalkaagu hadduu bato uuna waxba ahayn dee cidna hadalkaaga qadarin mayso ha teeda kale xaajigaaga inaad la noqotid saaxiib kuugu dhow aad bay u fiicanta aad iyo aad inaad la sheekaysan kartid inaad la saaxiibi kartid waa run inaad wax weydiin kartid inuu wax ku weydiin karo inuu kula tashan karo inaad la tashan kartid dhib hadduu kugu soo dhaco si aad ugu sheegan kartid dee waxa lagu farxadda aday ka mid tahay yani wanaad saaxiib noqotiin qof waa inaad saaxiib noqotiin isku xiran maseer ma imaanaya labada qof oo isku xiran ee saaxiibka ah aad iyo aad kalsooni waa inaad timaadaa kalsooni buuxdaa imaanayso qofkana waxaad ogaataa wax walba inay qadar rabbi ku dhacaan aad iyo aad qadartaas hadday timaado bisinka qabso tasho oo maskaxdaada ka tasho laakiin reerkaaga san ma ku jiri kartaa ma ku joogi kartaa ninka ragga ahaa mise kuma joogi karta may waa inaad laba soo qofku haddaad xayi tahay maaragta wax xayi abaad ku dhaqaaqaysaa laakiin qof liita haddaad tahayba xagxagashaad bilaabaysaa mugta inaad adigu kolka hore xayi iska dhig aad iyo aad barnaamijyadan oo maxaan ku rahdaa maseerka horta wuu sii socon doonaa firdowsoy waa xasaasi dadkuna aaday u jecel yihiin aad iyo aad maseerkuna waa wax jiro waa run dhan walbana wuu ka imaadaa laakiin yaa loo maseeraa horta ma yaad u maseere qofkaad jeceshahaad u maseeraysaa aad iyo aad maseerku qofkaad jeceshahay inaad u maseertid way fiican tahay laakiin dil ma aha cay ma aha aflagaada ma aha waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii ahaa maseerka waa anagoo ah tiim guul iyo gobanimo waa anigoo warsan sheekh maxamed ah iyo waa anigo firdaws ismaaciila salaamu calaykum sidaa iyo nabadgelyo